magacaygu saddexan bashaare maxamuud xaaji baa lahaa. waxaan ka shaqeeyaa basasha iyo qashimada, heylka, xawaashka, sanjabiisha, toonta, adi qudaarta ay dadka maaragtay aad u isticmaalaan, fiyaasiga, ayaabaasaan ka shaqeeyaa. adii muddo ilaa 15 sano waan shaqeynayaa. wajeeraan ka soo shaqeeyay, qaxootiyaashaanaan ka shaqeeyaa. marka sidaas waa shaqadeeda. waxa igu dhaliya waxaan haystaa 10 caruur ah oo 2 aabo aan u kala dhalay. hal aabona wax iguma siiyo. oo dhimay ku jiraan. gacanteeda ma ogi, gacan kaleeto oo maaragtay ay sugayaan ma jirto. xag ilaahay ma ogi, xag kaleeto oo maaragtay aan ku waxaynayo ama meel kale aan ka sugayo ma jirto. shilinka aan basasha ka shaqeeyo baan waxbarashada dhan uga baxshaa. hiilamiya. haye. mas-uuliyadda caruurta aabbahaygooda maaragtay waa muddo iska nin haddii islaanta kala tagaan waxba ma siiyaan. inta ay la joogaan bas may maaragtay naagta ay hayaan bay wax siiyaan. wallaahi qudaartu way iska dhib badan tahay. mar waxay kuu imaanay bolol 24 saac u kala bixinaysid bay maaragtay ii sheegay. hadda basashaan aan daadiyay qof bini aadan ila kala bixiyay meel aan unbaa maaragtay. marmarka qaarkood maaragtay dadka shaqaalaha ma ogolaanayaan. waayo bololkeeda badan, qudaarta dhibkeeda badan. waa in aan u dhabar adkaada waayo maadaama aan maaragtay aan ka shaqeeyo oo wax kaleeto oo xirfad kaleeto oon ka shaqeeyo aan ayada u badan tahay. wax kaleeto oon noocaan unbaa ka shaqeeyaa. qudaartan way dhib badan tahay, wayna khasaare badan tahay, wayna dhib badan tahay. waxaan ka soo baxaa gurigayga 12-ka. waxaan u hoydaa 12-ka kaleeto. intaas meel ma fadhiisto. mar aan wax gadaayo iyo mar aan maaragtay ii sheegay hawsha shaqada iyo magaciisa aan mar aan lacag soo aruurinayo intaan buugga qaataan. gabadhaan 200 isiin, tan ma haya ay dhihi, tan kale waxay ku dhihi 400 shilin. qof waa isdagaal isiin oo waxba kuma siinayo. wallaahi way iska dhib badan tahay maasha allah. 12-ka cid ii qabata ma jirto. anigu baa qabta ilmaha boodhin ay igu wada xareysayeen. saqiir iyo kabiir boodhin baan ku wada xareeyay. qaar ka jaadha ii dhigtaan oo boodhin aan ku xareeyay. qaar raaya meel la dhahaya ii dhigtaan. ilmaha xilliga fasaxa bas unbaan wada kulannaa. inta kaleeto boodhinkaasi iigu jira. anigana marka aan meelahan imaado koobka caana ayaa waxaan iska gataa. maqaayadahan wax ka gataa. wax haysto qofka nasiine haysto, nasiinada ma diido. oo waan iska nasan lahaa. maanta wax inasiya haddaan heli lahaa, kitaabkaan qaadan lahaa, gurigaan iska fadhiisana waxbaan baran lahaa. jaanisna waxbaan baran lahaa, gelinna waan shaqaysan lahaa. haddaan ogahay 10,000 ama 5,000 oo kenya meel inay iga soo gelayso ama ilmaha aan maaragtay iga kaafinayaan. hadda qofkii ila soo hadlayay ilmihii boodhinka laga jabsaday waaye maxaa la dhahayay santuuqyadoodii. maxay ahayd ugu hagaajin weysaal yar. iga daaya baan ku yiri fasax markay soo qaataan hagaajinayaan. marka horta rasaaqada ilaahay baa baxsho. qofka bini aadanka hadduu shaqaystana wax uu helayaa. ninna haddadaan wax gacantiisa la sii sugaaba haddadaan aanan aaminsanaynbo oo in la shaqaysto. waxaan ku baraarujin lahaa ilmahooda inay biishaan waxbarashadooda ay ka waxaystaan. kol ay dhar dhaqaan, kol ay maaragtay waxeeyaan. ay ilmaha maaragtay ay waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda ay maadaama ay mas-uuliyad aabbanimo aysan mas-uuliyadda hooyanimona inaysan ka kabin. ayagoo waxaystaan ilmahooda ay hagraayaan. haa. haddeeba islaanta aysa qabinna ilmahaas mas-uul maba ka saarnaba. haddeeba islaanta qabinba ilmaha mas-uul kama saarno. ama ilmaha jokoraa ha noqda, ama waxa bartaano, ama say doonaan ha noqdaano. inay dhalinba ma moodaan. basal oo intuu dhex iga dhiiqday, basashii biyo iga qooyeen, ay kulli iska wada bolashay, oon wax aan ka soo qaada aan waayay, taasoo kale waa iska dhici kartaa. laakiin wax dhib oo maaragtay nafsadayda qiilqiil gelisay ma arkin. oo hadda baryahan aad buu noogu hooseeya. ganacsigiisa ma hadda aad ma farfaracsano. waa hore uu shaqo jirta waa jirtaa, laakiin hadda shaqada ma jirto. shaqada way yarta hadda. shaqada waxa uu wacan maxay ahayd xilliyada isbadbedelay, qaxootiyaashii oo dib u noqdeen. waxyaabo fara badanaa u waxaysan. nahay waaye basasha isla dirsanaa magaalada ani ayadaa basasha ka gadno. basasha saas awgeeda maaragtay aan u kala qaybsanaa gaari markaa isla soo rarano. waxaan ku dejinaa dhagaxley, waxaan ku dejinaa ifo, waxaan ku dejinaa dhadhaab, xagar dheer, inta xaryaba waa u qaybinaa. basasha beri bay basal noo imaanay, gaari basal baa noo imaanay. wixii baan isku darsanaynaa, waxaan u direynaa, ajantii aan ku direynaa, ka dambana basashaa naloo soo raraa.